madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorama ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Boorama mashruucaas oo gabagabo ku dhaw ayaa waxa laga maalgeliyay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee loo yaqaan SDF kaas oo door weyn ka qaadan doona sidii ay magaalada Boorama u heli lahayd biyo ku filan madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa waxa kormeerkaasi ku weelinayay maamulka gobolka hawdalka degmada Boorama iyo madaxda shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba ugu horeen isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka hawdal Maxamed Umar Dhimbiil Awliyo maareeyaha shirkadda Shaaba Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar iyo mas'uuliyiinta farsamo ee gacanta ku haya mashruucan ayaa ka warbixiyay biyo ballaarintan iyo halka uu marayo mashruucan markaa aad baan maartaan ugu mahadnaqayna intii ka soo hawlgashay oo madaxweynaha iyo madaxweyne kuxuunka ugu horeeyaan wasaaradda biyaha iyo wasiirkeeda iyo intii kala shaqeysayba wasiirka qorsheynta waxaan markaa codsi ku daraynaa mashruucaasi israaciisi wax yarbaa ka dhiman waxa ka dhiman waxa weeye laba ceel oo UNICEF berigii maarata qodaalkiisa inaga caawisay iyo mid Islaamic Relief inaga caawisay baa ceelal u ah biyaha halkan beebka imanayaana waa 12 wuxuu ugu baahan yahay ugu yaraan 5 ceel marka waxaan maaragta aad u codsanaynaa in 3 ceel oo degdeg ah ee maaragta la soo dejiyo oo UNICEF la soo dejiyo UNICEF iyadu mid baa ballan qaaday marka ugu yaraan 3 ceel hadii la helo beebka 12 uu buuxsamay magaaladana waxa laga yaabaa 10 sano soo socda inay biyo maaragta hadii ay ku meel gaadhay hesho madaxweyne ku xigeenka waxaan maanta aad loogu tiriyay inaad soo kormeerto mashruucii SDF inoo maalgelinaysay Soomaaliland iyo USDF iska kaashanayeen mashruucan muddo 3 sanadood iyo xogaa buu socday maanta mashruuc gabagabo ku dhow yahay halkii ugu wanaagsaneed buu maanta marayaa insha Allah waxna loo ballan qaaday in December hadii la yiraahdo farax laga qaado bring this water to the Boroma town the whole town will be served by these two tanks each has 500 cubic meter and the water coming from Sararka pumping station and collected here. Inta kadib waxaa madaxaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka gobolka Hawdal Muumin Muuse Ducaale waxayna tilmaameen waxaan uga mahadnaqaynaa xukuumadda garab istaag gaar shirkadda Shaaba iyaduna Shaaba waxaan ku amaanaynaa sida wanaagsan ee ay u maamushay biyahaasi iyo qablaanta ay loo helo walow ay jiraan marka biyo yaraantaasi xilliyada xagaaga anaguna ka golo deegaan ahaan waxaan diyaar u nahay maadaama magaaladii ay kordhayso in wax kasta oo tamarteeda kala shaqeyno si biyahaasi ay wada gaaraan dadka u baahan waxaan doonaynaa inay noqoto magaalo fidaysa oo dad badan isoo degayaan in loo diyaariyo oo dhaamkiina hadii la hayraahdo fan loo raadiyo madaxweynood ku amaanantiin waanad maadsantii soo dhawow bal ku leenahay gobolka ku soo dhawow degmada Boorama kormeerka aan soo sameysay maanta ee biyo ballaarinta mashruuca Boorama waad ku mahadsantahay iyo sida biyo ku filan oo muddo soo socday in la helo aan ugu wadno insha Allah inay ku filnaadaan aan rajaynayno waxtar weyn qaban doona shaabana sida firfircoon ay uga shaqeysay hawshaas biyaha Boorama waan ku amaanaynaa ugu dambeyn waxaa madaxaasi hadalka qaatay isla markaana bogaadiyay habsami u socodka mashruucani madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxaa halka muuqata runtii maanta waxaan soo baxnay kormeerkii biyo ballaarinta Boorama ay ka waday mashruuca Yurush SDF ka waday waxa ka muuqata shaqo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo muddo dheer soo socotay iska jiitanto laakiin waxa ii muuqata maanta kormeerkan soo marnay in shaqada aad u qiimo badan oo tayo leh oo wax weyn ka tari doonta xiriirka biyaha ee magaalada Boorama haysta runtiina ka xukuumadahan dadaal badan ayaan u galnay madaxweyne Muuse Bihi markuu guddida xilka yimiday oo ku ribootkii arkay magaalooyin kala duwan ee Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka ugu xagga biyaha hoose ugu liita oo biyo aad ugu ciriiri yihiin runtii aad iyo aad bay u galay hawshaasi madaxweynaha aad ba u gashay in Boorama tahay maamulka biyuhu wanaagsan yahay laakiinse inaynan xagga dabeecadda biyo dabiiciga haya dhulka hoostiisu inay magaalooyinka ugu liidata tahay inkastoo magaalooyin badan oo Soomaaliland la qabaan oo aad muddo ku leh adduunyada biyihii in hoos abaaraha soo noqday darteed ay biyo hoos uga dhaceen meel walba haddana
بورما حكومه الهندستي مشروع عنا سيدو دمان لهانا والو ارتي اد با لوغو سو جيدا وربون لا غلاد لهايد اني تدجيسو وخي كدمنا وا وا لوغو قسب يحي ان ايغو سميان اما هيدي كلا يور شيف ان تورا عيلش سميسا دي نقطبا وخي كلا لا دامك يو مستقبل كنا يدانا تا مدح ويري انو ميلو بوان وانو دلنيو هيدا هينا شقيه يي دلكا مصاحبدان هي وانو وا درني او وان كلا هادلني ان مش اي نو مال جليان aan bi xiran ka weyn oo sayd ay warbixinta buurmaanba ama master blanki buurba soo sheegay la yiri waxaan oo ceelada galbeed iyo barmaan soo geeyo 20 sano wax ka dambeeyay la yiri in waxa si dhari wax noqday wax meesh ka baxay marka biyaha barmaanka buurma waraabin karaay in biyo la qabtay noqdan marka taas waa sidaas aan aad baan ugu mahadnaqnaana maamulka degmada iyo gobolka oo ay ugu si wanaagsan hawsha ugu garab taagan shirkada biyaha maamulka raysa oo ku guuleysatay iyaduna in maamulkii iyo intii iyada waajib ka kaga beegnaa inay u fulisay 190 sidii si u fulisay wixii kale maalgelinada xukuumadda ayaa mas'uulka.